waxaan rabaa inaan halkan ka xuso maxay tahay himilooyinka iyo hiigsiga aan ka hadlayo. Waxa weeye himilooyinka iyo hiigsiga aan ka hadlayo in ay Soomaaliya hesho garsoor cadaalad ah, sinnaan lagu yaqaano, dhexdhexaad ah, ku shaqeeya sareynta sharciga. Waxa hammigu iyo himiladu garsoorku uu yahay waa in la helo garsoor sifaadkaas leh oo la mida garsoorka adduunyada ka jira nooca u dhaqmo. Himiladaas aan idinka sheekeynaya hadda kuma imaan karto haddii aan loo dhaqmin sidii aan u dhaqannay markii adinka ay imaanayseen. Waxaa noo furnaa sida dhaqankuna yahay in la yidhaahdo aan wax ku eegno 4.5. Laakiin 4.5 garsoorku kuma shaqeyn karo. Wuxuuse ugu shaqeyn karin waxa weeye qof kasta oo adinka idin ka mid ah wuxuu fahmi karaa hadduu xanuunsan yahay xanuun uu hayo. Ma wuxuu raadinayaa yaa kula reera? Mise wuxuu raadinayaa yaa specialisti ah? Wadnaha haddaa ka xanuunsan tahay heart specialist waa raadinaysaa, soo maaha? Haddaa lugu xanuunaysa waxaa u aadaysaa ninkii laf ku xanuunaysa orthopedic doctor baa u tegaysaa. Garsoorkuna waa la mid. Waxa la xulayo oo loo baahan yahay waxa weeye meeshan yaa anfacaya. Ilaahumay in badan oo isku mid isku reer noqdaan wax macnaha kuma jiro. Waxa macnaha leh waxa weeye in la helo dadkii u qalmay meeshan lahaa loogu talagalay himada iyo fikirkiisana uu ahaa inuu intuu mar garsoor soo galo aqoontiisa ku galo uu isbeddel ka sameeyo. Marka calaamad waxa u ah hiigsiga in ka sheekeynayo iyo himilooyinkaas waxa weeye maantay dhaartan la dhaariyay baa calaamad waxay u tahay in dadkii maamulay imtixaankaas oo u horreeyay guddoomiyaha maxkamadda sare ay u maamuleen qaab hufan oo toosan oo qof kastoo ka mid a uu Soomaaliya meeshaa fadhiya maanta u markhaati uu ka yahay. Waxaan rabnaa marka natiijada aan ka leenahay in la keeno siyaasadda iyo istaraatiijiyada noocaas ah ujeeddada iyo danta laga leeyahay waa maxay? Danta laga leeyahay waxa weeye maanta kursiga aad fadhidid oo lagu dhaariyey kalar maada ku imaanin, kalar gaara aa leedahay maada ku imaanin, beel gaara aa ka tirsan tahay kuma keenin, cid gaaro aa saaxiib la tahay kumaada imaanin. Waxaa la rabaa marka haddii intaasoo wadaa lagaa leexiyey wadooyin badan oo khaldan ay jiraan in adiguna aad maanta markaa kursiga fadhiisatid in aad Ilaahay uga cabsatid, ummaddana aad ugu adeegtid siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku ogyahay. Oo waa maxay sidaas? In aad ku shaqaysid sharciga wuxuu ogol yahay iyo danta cadaaladda oo keli ah. Waxaan idiin sheegayaa maantay waa lagu dhaariyey buugga iyo qalinkaaga garsoorka intaa joogtid, magaciisa maanta qaaday intaa joogtid ama waxaa noqonaysaa 6 bilood kadib. Hadda waxaan joognaa sanadka kale barkiisa taqriiban. Sanadka aakhirkiisa ama waxaa noqonaysaa mid la xanto oo la yidhaahdo wuu ununufaayo meelahaasuu marba qof wuxuu ku yidhaa ducadi keen. Ama waxaa noqonaysaa nin albaabkiisa qareen dadka cid kastay og tahay warnio ninkan waxaa lalama doontay isku daaniyo isku xirine. Labadaas option mid baa noqonaysaa. Madaxda garsoorkana waxaa idiin sheegayaa haddii waagii horeeto qofka intuu dadka ka ununufo oo ku dhex galo oo baarto iska dhex joogi jiray garsoorka, maanta sheekadaas waa dhammaatay. Intiina cusubna waxaa ogaanaysaan in ay maamulka iyo garsoorka madaxdiisu ay idiin jeedaan waardiyihii korjoogteetayna ee bilowday guddina uu jiro la magacaabay guddigaasa ku shaqeynaya siday u dhaqmaan dadka garsoorka dhex shaqeynaya, kasoo bilow howlwadeennada hoos ilaa dadka koreeto oo garsoorka iyo dad kala midka. Marka waxaan rabnaa in uu qof kasta intaadan ceeboobin oo aysan bulshadu ku arkin oo warkaaga mutawaatir uusan noqon
dadka qaybtooda waa mutawaatir macnaha waxa ka wadaa dadka oo dhan baa isku sheeg sheegay qaybtoodna waa aaxaad oo xoogaa qayb baa macnaha mutawaatirka ma gaarin labada darajaba waa qofkii hadduusan iswaardiyeynin wuu marayaa endigana waxaa ku dhammaanaysaa kuraasa hadda aa fadhidaan dad baa ka baxay laga saaray waxa weeye marka idinkii aa imaanayseen waxaa ku timaaday nin baa booskiisa fadhidaa muxuu ninkaa u baxay reform baa ku timid reform meesha inay hagaagta ah baa ku timid maxaa lagaa rabaa marka in aad calanka isbeddelkaas aa qaadid ummadda soomaaliyeed oo burbursan oo dhibaataysanna aad ugu dadaashid sidii loogu adeegi lahaa si hufan oo daacad ah oo karti ku jirto oo ummadda soomaaliyeed beri ka maalin u soo celin kara kalsooni darada ay dareemayaan ee garsoorka ay ka dareemayaan marka waxaan rabaa inaan si taa loo gaaro in kula dardaarmo imtixaan baa soo gashay interview waa martay waa lagu selectgareeyey halkaana hadda fadhidaa macnaheedu maaha inaad nin balaayo ka dhacday aad tahay la soco imtixaan baa gashay imtixaankuna waa testi waa 50-50 waxaa laga yaabaa jawaabtii sirkalka aad gelinaysa inuu in badan ilaahay kugu aadiyo taa macnaheeda maaha nin bale ka dhacday oo aqoonyahan inaad tahay garsoorku wuxuu u baahan yahay akhris joogto ah wuxuu u baahan yahay research joogto ah wuxuu u baahan yahay isbaritaan joogto ah inuu qofku wax isbaro waxaa loo baahan yahay qofka inuu dadka khubaradaa la tashto inuu cilmiga raadiyo buwaagtii soomaaliya ee garsoorka uu lahaa iyo shuruucda dalka ay lahaayeen dhammaantood waxa weeye maktabad kuu diyaarsan oo camiran oo wax kasta aad ka helaysa ma taalla waxaa lagaa rabaa inaad marka adigu aad ku dadaashid inaad la timaadid aqoonta loo baahan yahay inaad sharciga la saaxiib tahay habeen iyo maalin aad research samaynaysid mas'alada kaa hor imaanayso ma aha mas'ale qaanuuniya keliya mararka qaarkood waxaa kaa hor imaanaya masaa'il fiqhiya in aad fiqhiga iyo qaanuunka labadaba isku sii aa mudaalacaysan kartid oo aad soorsiga loogu talagalay aad ka akhrisan kartid haddii aad labada luqadood ingiriiska ku fiican tahay ku dadaal carabiga inaad barat saa fiqhiga adiga u mudaalacaysa aan lagaaga sheekeen haddii aad fiqhiga ku fiican tahayna qaanuunka saan lagaaga sheekeen resourceka maanta ku qoran yahay oo qaanuunku ku qoran yahay ama waa carabi ama waa ingiliish ama waa faransiis luqadahaas qofku hadduusan aqoonin soomaali keliya kuma xaqiijin karo waxa cadaaladda uu raadinayo qofka laguma xaqiijin karo marka waxaa la rabaa si taas loo helo in aad ku dadaashid inaad aqoonta aad ku dadaashid aad kororsatid waxa loo baahan yahay inuu garsooro u yeesho waxaa kaloo rabaa in aad ogaataan garsoorku wuxuu leeyahay midab buu leeyahay midabku uu leeyahay waa maxay shalay haddii aad meeshaa rabta fadhiisan jirtay oo aad u noolaan jirtay sida aad rabtid oo aad timaha saa rabta u jaran jirtay oo aad labiska saa rabta u qaadan jirtay oo aad meeshaa doonta fadhiisan jirtay waxaan idiin sheegayaa dhaqankaas waa dhammaaday waxaa noqonaysaa qof garsoor waxaa lagaa rabaa inaad meeshaa fadhiisanaysid ciddaa la kulmaysid meesha lagugu arkayo saa u dhaqmaysid marka xafiiskaaga joogtid labiskaaga qof kastoo ka mida qaabku u dhaqmayo haddii aad balwadle tusaale qofka ka soo qaad haddii idinku jiraan dad balwadle waxaa la rabaa inay halkaa ku joogsato noocay doontaa noqda balwadda macnaha kama hadlayo qaadi sigaar keliya balwaduhu waa badan yihiin waxaa la rabaa marka in qof kastoo idinka mida uu u ekaado bahda garsoorka oo maanta laga bilaabo aad isku traingareysid wixii aa u dhaqmi jirtay qaabka u dhaqmi jirtay inay ka bedelnaatid maxaa yeelay qofka soomaaliga ah wuxuu kaa filanaya waxa weeye cadaalad haddii lagu arko adigu waxyaalaha cadaaladda calaamadaha u ah hadduu kaa waayo kuguma kalsoonaanayo meelaha xunxun adoo fadhiya hadduu ku arko see kuu aaminaya kuma aaminaya ninkaana cadaalad sameynayu leeyahay ninka meeshaa fadhiya marka waxaa loo baahan yahay in garsoorayaasha cusub miiska ay saartaan in garsoorka uu ku socdo isbeddel reform uu socdo qof kastana biri kaarkaas cad uu maanta heysto waxa uu ku qorto in lagula xisaabtamayo
ama nin maxmuuda ka noqonaysa garsoorka oo lagaa jecel yahay, ama waxaa noqonaysaa mid la habaaro oo la raadiyo sidii lagaaga saari lahaa garsoorka. Marka waxaan rabaa in arrintaana maskaxda aad ku haysaan oo qof kastoo idinka mid uu noqdo qof garsoor. Ugu dambeyntii waxa loo baahan yahay inaan qof kasta fahmo waxa weeye maxaa lagaa filanayaa. Waxa lagaa filanaya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inaad ugu adeegtid hab cadaalad ah, hufnaan ku jirto, sinaan ku jirto, alla ka cabsi leh, aqoon leh. Mararka qaarkood waa ku celin mar aqoonta waxaa u leeyahay karti xumada, macnaha waxyaalaha abuura waxaa ka mid ah aqoon darrida. Haddii aqoontaada liidato, go'aamo sax ma gaari kartid. Researchkii loo baahnaa haddaad sameyn, go'aamo sax ma gaari kartid. Go'aamo saxan waxaa ku gaari karta waxa weeye inaad aqoontii leedahay. Xukun baa gaaraysaa, aakhiradaadu saameynayaa, adduunyadaadu saameynayaa. Garsooruhu waa ninka keliya oo loo ogol yahay inuu qof bini'aadan nafta ka jaro, uu ku yidhaahdo ninkaa nafta hal dhaafiyo. Markaa ninka nafta dhaafinaysid ama hanti guurtaa iyo mid guurtaa aa qof dhaafinaysid, dhinaca kalmarsiinaysid, waxaa lagaa rabaa inaad fahamsan tahay asbaabta keenaysa in ay arrintaas aa ku dhaqaaqdo, si fiican u fahamsan tahay. Oo biri markaa gurigaaga ku laabatid oo xafiiskaaga aa ka tagto oo xaafadaada aad tagtid, inaad ku kalsoon tahay in go'aanka aa gaartay uu ahaa go'aan sax ah, aakhiradaadan u fiican, niyaddaadana inaad aaminsan tahay inaadan macaayiirta kaleeto oo bini'aadamka uu tixgeliyo tirada badan in aadan waxba ku qiimeyn, oo aadan wax alla abuurtay aysan ku saameyn. Haddii aad raadinaysay inaad hanti samaysid, meeshii hantida laga sameyn lahaa ma joogtid. Haddaad raadinaysid meel lacag laga sameeyana, meeshii lacagta laga sameyn lahaa ma joogtid. Qof kastana wuxuu ogaanayaa meeshaana maanta ku jirnaa, markaa meeshaan hoolkan ka baxdid xaafadaad inaad nabad ku tegeysid ma garanaysid. Wax ay yaqiinsan tahay maaha. Marka adoo taa oga maskaxda niyadda ku haya, marka adoo garsoora aad gaartid go'aamo aad dad ku dhibaateynaysid ama qof aad macaayiirta wax lagu bedesho wax kaga bedelatid, waxay doon ha ahaadaan oo albaabkaaga markaa ka baxday oo gurigaaga aad tegaysina aadan garanayn sida xaalku noqonayo, waxaa fahmi kartaa macnaha qofka caqliga badan inuu waddadaa ka leexanayo, waddada toosan oo saxan inuu aadayo. Waxaan rabaa marka inaa qof kasta uu ku dadaalo in tallaabooyinka uu qaadayo iyo waxa uu sameynayo inay ku salaysnaadaan alla ka cabsi, iimaan, inuu yaqiinsan yahay inuu garsoorka isbedelo. Dhallinyaraa tihiin qaab toosan baa ku timaadeen in qof kasta uu ku dadaalo inuu waddadaas ilaahay uga cabsado uu marayo, kuna toosnaado shuruucda iyo danta cadaaladda sida ay ku jirto. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa isbedel inaad ka samaysaan garsoorka, waxaan idiin rajaynayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinla garab galo mas-uuliyadda maanta aad qaadeen, uu ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku arsaaqo waxa u baahan yahay oo dhan oo hibada ah, oo ugu horeyso in aad go'aamo saxan aad qaadatid. Waa mahadsan tihiin, waana idiin hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Thank you.